suusinayna oo isku baraarujinayna guryaheena runta ah ee xaqa ah ee aynu ku leenahay adduunyada korkeeda. Insha allahu tacaala guryahan aad arkaysaan dhammaan waxaa ku wada jira waa waalidiintii, walaalihii, ehelkii, qaraabadii, dhammaan waxaa ku aasan rag muslima oo islaam ah. Sidaa laajigeed maanta oo jimco ah waxa aan soo booqanay xabaalahan oo aanu markaasi u nimi in aan u ducayno qur-aanna u akhrino, khaasatan xabaashan oo ah xabaashii hooye macaan hooyaday. Insha allahu tacaala marka la soo booqdo xabaalaha, qof waloo soo booqda xabaasha ehelkiisa iyo qaraabadiisa, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxda ayaa waxa ay soo fadhiisataa xabaasha korkeeda, ayay soo fadhiistaan dhammaan arwaaxda ama ruuxda qofkaas markaa meydka ah, asagoo oo sugaya ehelkiisa iyo qaraabadiisa cid ka mid ah in ay soo booqato. Marka saa laajigeed marka aad soo booqato ehelkaaga cid ka mid ah ama hooyada ama aabbaha ama ehelkaaga cid ka mid ah markaad soo booqato, way ku farxi doontaa ruuxdaasu, waanay ku faanaysaa, waxay ugu faanaysaa dhammaan jaarkeeda oo dhan ayay ugu faanaysaa markaas, oo ay u sheegaysaa in la soo booqday. Sida oo kale waa loo sii bushaareeyaa oo waxaa la idhaahdaa maanta waxaa ku soo booqanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ayaa ku soo booqanaysa. Markaasay ruuxdu ku sii diyaar garowdaa xabaasha korkeeda. Marka baarakallahu fiikum, waxa aad samaysaan insha allahu tacaala hala soo booqdo si naftiinna ugu baraarugsanaato, oo markaasi aad u ogsoonaataan oo u xasuusataan macaangooyaha. Nacaan gooyaha xasuusta buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa mowtka. Marka baarakallahu fiika, adigana waxay kuu noqonaysaa baraarujin bay kuu noqonaysaa markaad timaado xabaalihii, markaad aragto cid la aasayo, waxaad ogaanaysaa gurigaaga xaqa inuu kan yahay baad ogaanaysaa. Insha allahu tacaala sheekh ayaynu ka bixi doonaa, sheekh cabaas, isaguna insha allah xadiisiya iyo buu insha allah inoo sheegi doona. bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولاليال مانتو جمعة وبشي شعبان يكون شرنو إلهي سبحانه وتعالى وحي نوافقتين صوبة وغنوية مركز زيارة القبور أمركا مقبرة روضين صوبة وغنو خاصة هنا مركز الوالدة qabrigeeda aan soo booqano hooyo, allah yarxamaha, ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Dhammaantiin ba halkaasaa inagu wada sugaysaa, biyuudka mucamarada ayaa halkaasaa inagu wada sugaysaa. Marka in lasoo booqdo, fa inaa tadakirukum bilaakhira, suuq salaali sheekh bilaakhira ayay xasuusinaysaa, oo sida laysku soo booqdo adduunyada ayaa aakhirana yacni markaas muhiima in dadka ehelkan iyo qaraabadeena inaga tageen u booqano. Markaas sida ibnu qayim kitaab arwaax uu ku sheegayo, markaas uu sheegayo waxa weyaan maalintaas qof uu soo booqanay ehelkiisa waa loo sii sheegaa hebel iyo hebel iyo hebel baa yani marka kusoo booqanay. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuxuu yihi ida maata ibnu aadam inqaaca camalihi ilaa min thalaasa, haddii ibnu aadamku dhinto camalkiisu waa saddex mooyaane: sadaqad uu qofku yani marka uu sadaqaysto u socda, inuu masaajid dhiso, inuu madarasad dhiso, inuu ceel u qodo, inuu wado dadka u jeexo, inuu dhakhtar yani waxa weyaan waxa yani markaas raandhiiskiisu harayo ay dadku intifaacsadaan, iyo yani markaas cilmi ay dadku intifaacsadaan. Qaar baa qur-aan bartay, qaar baa xaadiis bartay, dad baa yani markaas cilmi kale aad bartay, injineernimad bartay. Cilmiga yani markaas khayriga uu qofku dadku ku intifaacayo waxa ugu intifaacay oo waladu saalix yadcu lahu, ama ilmo wanaagsan oo yani markaas u duceeya ilaahay waxaan ka baraynaa inuu naga dhigo awlaad saalixiina oo waalidkood u duceeya, sujuudu ugu duceeya, wax u sadaqadeeya, yani markaas wax u waqfiya ilaahay subxaanahu watacaala kaa naga dhigo. inaasi kusoo koobayna wasala allahuma calaa sayidina nabiyina maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.